كليات أرنمها بلشدة يا جامعة ألف أياسون قبل قابسة مناسبة لغو سواف ميري توبر سعودي مدوط الضباء هذا كاسو إقادرين أرديد كليات أرنمها بلشدة قيبه هذا كل دون يا جامعة ألف وحالك سيكال لمدح أرنمها أرديد يا جامعة ألف محمد حسين إيه معلن عبد الرحمن حسين إيه وحنا هذا اللذو دي كمدها دمان كليات سوشيال ساينسكا وكليات مرك لغا حدلايو arimaha bulshada waa kulliyad ka duwan kulliyadaha kale waa kulliyad aad u culus waa kulliyad bulshada reer Soomaaliland dhamaantood ay u haraad qabaan waxaan idin ku mahadnaqayaa oo idin ku bogaadinayaa oo idin ku garab taaganahay doorashada aad doortay kulliyada social science inta markaan ka imaado anigu madaxii arimaha ardaydaan ahay waxa weeye kullayba hadalku iga dambeynaya كليتا إن حفلة ديدين فرو أن مقران ساي كسو دوويو مدحدة يقدم بيسا أوغو هرريو قدوميا أحمد أيوم بان هالكنو سو يستاقي دمان تيساد سو أجيبتين سيداد أخر حساتين حفلة دينا أدبان دي كم هان نغيا ما أنت واحد قادتين سيرتيفكيت بالقادتين عبدين ايا إن أدكو قوليساتين تبابركا مدريدين دماغي إن أدسلقاتان واتراهدان بحيان وباهنين وانو هلنين ماه وان انت باهيدينو ايدا ماري صورتا ارديغا باهيدو زمرا ماتو إلا يمالين كو يساو وقارو حلو يساو عيد باهي تيري لها مالين كاسو هاي و ارديغا باهيدو اي حدا مالكا واحد يذكرا تنلي يوحوي كلي وقتي قوكو في عنابة جوكتان اقوان لو روسان لها علمي لو روسان لها مالكا إن شاء الله سيدي قوكو في عن انا دغو روساتان ضدك إن شاء الله كنت ترقلا باهيدين وينا الأماني ما أنت كانت قادتين بريكو كالي اسكو ترقلاينا عدستان وعد كوليدينا كو عدستان وعد قادتان مرقانو تلاوحا نسكو سوروني وحوي والدكين معالمينتينا جامعدينا وحوي عدك استويد كو تعبتي وحوي وإنا تسميسان أبال علي إن شاء الله دي لهاي راضو مرقان نميستان حليقاً دريس كويدين سعودة حلي حلياتك كما عادين مركو يدين لماذا إن شاء الله أرمودك كليات داريمها بلشدة كما عادة ألفا أقول يان حمسة حاجي محمد أيا شرحي وشادة كليات دي سوكلا هيد إيا وحا لغا فيلا يو إن أي أرضيدو أيا كهيلان كليات داريمها بلشدة سيدة با وحا عادي يدقى نواح إلي مروال بسيد شوكتا أي أبي حسات وبرد شوكتا أولا حديدة فيلا لك أرضيدو أي برانيان taaso u jeedadooda ay tahay cilmiga theoreticalka ah ee aad dhiganaysan in practicalitygiisa wax badan aad ka ogaataan tababarkani waa kii 19aad ee kulliyadda arimaha bulshada ay fuliso saddexdii sanadood ee ugu dambeeyay waxaanu noqonayaa tababarkii saddexaad ee ay qaataan qolada seniorku waxaanu noqonayaa tababarkii koobaad ee ay qaataan qolada sophomoreku inta aad ku jirtaan halkan qorshuhu waxa weeyaan ugu yaraan 6 tababar oo kala duwan oo isxiga in ardaydu ay helaan aan anaga wax naga go'an maadaama meesha la isku tagay ay tahay suuqa ujeedadan hadhow toole ardayga lagu xiri doono tababarka iyo khibradda iyo shahaadooyinka xirfadiisa la xiriiray oo haysto inta halkan aad joogtaan inaydan ku koobnaan oo kaliya diyaar garowga shahaadada degree levelka ah ee halkan aad ka qaadanaysaan waxa noo dheer inaad heshaan tababar dheeraada oo joogta ah tababaradaas inay ka dhalato certificates maanta waxaad ogtiin shaqooyinkeena contact space marka laga hadlayo saddex arimood baa lagu qiimeeyaa saddexda arimood lagu qiimeeyaa waxa weeyaan ardaygu inuu leeyahay khibrad dheeraad ah waa experience ka tababar inuu qabo iyo skillkiisu inta uu taagay jaamacadda markaad ka baxdaan ee hadhow qalin jabisan waxaad suuqa isku tagaysaan oo isku imanaysaan arday si ta shahaadada degree aad haysato laakiin shaqooyinkeena marka aad u fiirsataan aragtan waxyaalaha lagu soo qorayo waxa ku yaala qofkani tababar ma qaba khibrad ma leeyahay khibradda iyo tababarka ardayga laga doonayaana waxay qayb ka yihiin kambaniyada ama cidda aad u shaqeynaysaan inay hadhow kaga kaaftoonto lacag iyo kharash fara badan oo ka geli lahaa tababarada inay meesha ka baxdo marka la arkay adigoo CV-gaaga uu ku lifaaqay yahay shahaado ama certificate training ah oo muujinaysa inaad tababar qabto oo tababarka aad soo qaadatay aqoontaadina aad leedahay shahaadadaadana ay ku taalo tababarka inaad dhameysatay kambanigii hadhow doonayay inuu lacag ku bixiyo shaqaalihiisa inuu train gareeyo marka uu qaadanayo wuxuu kaga maarmayaa inuu shaqa inuu koskii kaga baxa tababarka muxuu tixgelinayaa wuxuu tixgelinayaa ardayga trainerka koskii baa yaraanaya marka waa sababta kambaniyadu inta badan ay ugu xiraan shartina uga dhigaan in organization isku sidooda caadiga ahba
ay khasab ka dhigan qofku markii soo horeba inuu trader noqdo halkan inta jaamacadda joogtaan maanta idin ma muuqato laakiin waxa idin muuqan doonta maalinta jaamacadda ka qalin jabisano feedback imikaba igu soo noqday 3 sano 4 sano ugu dambeeyay ee tababarada kulliyadana ay bilowday aya markad wareysataan is dhex gashaan ardaydii idinkii idin ka horeeyay ay idin sheegi doonaan halkan waxa ka baxay arday kulliyadan aha oo qarkood ay qaateen ugu yaraan 6 certificate qarkood ay qaateen 6 certificate laakiin markii market kale isku yimid ay noqotay shaqada in loo tartamo waxyaalo fara badan oo ay ku guuleysteen inay qayb ka noqotay tababaradii halkan ay ka qaateen ee shahaadooyinkooga ay ku heleen ujeedada ugu muhiimsan waxa weeye tababarkan aynu u qabanay in aqoontiina uu wax ka bedelo tababarkaasi in naftiina ku anfacdan iyo in social development la rabo ee kulliyadda arrimaha bulshadu ay mas'uulka ka tahay inaad qayb ka noqotaan oo aad heshaan adeeg ka dhigo sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Alfa Axmed Maxamed Diiriye oo xafladaasi soo xiray waxaanu bogaadiyay ardayda dhameystay tababarka kulli hadalka badin maayo laakiin waxa ku dardaaraya wuxuu Nabigu Cali Sallallahu Alayhi Wasallam wadu wal ilmu walaw kana ila luh soo garanaysaa ilaa inta eelka uu dhigayo wadun way lagama daala cilmiga haysu qaadayna degree ka marka qaataan wax barateen oo dem garanaysa waxa uu meedo baran inta in leeg marka loo eego aniga laftayda waxba ma baran isku mid baan ma marka loo eego waa cilmiga lama wada dhameyn karo ilaahayna wuxuu ma ogtay sal cilma illa qaliila binaad gunta aqoon leeyay aad bay isaga yartahay marka waa in dadaal badan la samaysan haduu macallinku si kasta u wanaagsan yahay ardaygu dadaalin waxba ma noqonayo naf waliba ayadunba wax iska dhigi karta marka kulliyadan waxaan codsanayaa dadaal badan baa la idinka doonayaa inaa wax noqotaan baa la idinka doonayaa inaa waalidkiin adeecdaan baa la idinka doonayaa in ardayda wax dhiganaysaan adeecdaan baa la idinka doonayaa in dadka suuqa jooga adeecdaan baa la idinka doonayaa in ilaahay aad u baqataan baa la idinka doonayaa haddaa intaas samaysan waxa weydii waa shiri karaysaan ugu dambeyntii hormuudka kulliyadda arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha jaamacadda Alfa ayaa si wada jir ah ardayda u gudoonsay shahaadooyinkii iyo tababarkaasi ay dhameysteen وخضر محمد محمود خضر قوله تلفزيون قرنك سوماليلاند مغالده هرجيسا